Cutubyo ciidan oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Shaabo oo dhanka koonfureed ka xiga degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka deegaanada ku teedsan degmada Gureceel, waxaana horkacayay saraakiisha ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud, Cabdishakuur Indho, taliyaha guutada 17-aad. Kumaandooska Gorgor, gaashaan la dhexe Dayax Cabdi Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallada qorshaysan ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug uuna ahaa mid looga hortegayay falalka ka dhanka ah ammaanka guud ee degmada Gureceel iyo deegaanada kale. Ciidamada daraawiista dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abaara 9 fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gureceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxii dhagar qabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaalidu geystaan. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay, aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guuleysta. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadka shacabka oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyay har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Cumar Guuxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.